السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يالي ومروين أنا قوكو هاللايا مغا عيغا مغا شعب بارمانك سوماليات مغا شعبوينها سوماليات أنا قوكو هاللايا وحاني دسو جيدين ايا مهد بلارن ونيد ويناغا وكالي لابا بي دسو جيدين ايا شرف وينا ينو تهي ينان ماركتي عاو عبدان عفشيد شرف تانان كسوق يبقالو ayada oo maaragtay madaxdi wax garadkii ganacsatadii dhamaan beel weyn ta gar ugu azumeen caawa aniga oo waftigi maaragtay aan Soomaali ka wada nimid mahad billaana bay soo jeedinaya sida la sheegay dadkan walaalaha ah oo Ilaahay tarbadiyay oo saddexdan dawladood u degan runtii waa u baahan yihiin in ay isku warqabaan isku xirnaadaan meel kasta oo wada joogo guud ahaan waad ogtihiin dalka Soomaaliya waxa soo maray wax la yiraahdo burbur qaran dun ah ayaa soo maray waxaan ku jirnaa 30 sanadood soo kabashaan ku jirnaa in ummada Soomaaliyeed isku soo ururiyo wax allaah wixii dhibaato gaaray iyo ma aragtay iscafiyo iscafin dib u heshiisiin dawladdis ayaa 30 sano lagu jira maanta waxaan idin ku bishaareynaynaa meeshi hore ma joogto Soomaaliya yacni soo kabatay meel bay soo gaartay caqabada yar oo dagaaladii sokeeyay ka duwan oo naman la yiraahdo shabaab oo argagixisada caalamka maaritay ku xirin ayaa hadda caqabad ku ah ayagana waxaa lagu jira sidii loogu gudbi lahaa taas maaragtay yacni waxaan idin ku bishaareynayaa maadaama dadkan ay u badan yihiin dadkii dalka Kenya iyo qaar ka timid sida Sheekh Aadan oo aan isna qaano asaga waxa labaana anagu jabhada oo dalka lanaga soo eriyay oo maaragtay yacni ciyaaltooda ahay leenahay hadda ka hor isku baranay adda sabab ay ku jiraan anagu haydan Itoobiya ka yimaadeen marka waxaan idinku sheegaa war isma seegana caalamka asaga dhaa maanta hal filan amal noqday laakiin waxaan idinku bishaareynayaa sidii horma ahaa dalka waxba iska bedelay dowladnimadii Soomaaliya waa soo carfaysaa meel fiican bay soo gaartay waxaad ku garanaysiin inaan ka soo min noqonay maanta aan ku biirnay East Africa Community waxaan kale u mahadelinayaa aniga oo magacayga iyo kan shacabweynaha Soomaaliyeed ku hadlaayo dawladda aan maanta dalka aan joogno Kenya madaxda shacabkeena oo mahadelinayaa gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo gaar ka mid yahay oo ummad badan ka mid ah oo asal ahaan u degan Kenya oo burburka Soomaaliya markii dalkeena dhibaatada ka dhacday soo dhaweynta koowaad yacni dadweynaha yacni reer Kenya iyo dawladoodii inayna ogolaadaan martiqaadkana soo dhaweeyaan qayb ku lahaa oo Soomaaliya maanta u baxsatay ganacsigeedii hantadeedii ay ku aamintay dalka Kenya taasna maartay dowlad iyo shacab ahaan guud ahaan ummadda reer Kenya oo dhan waxa u maadilinaynaa daris wanaag iyo waxay nagu qaabileen yacni wanaag badan bay noo muujiyeen taasna maartay u maadilinaynaa idinkuna si gaar ah maadaama inaan ku dhiirino dalkan dalkeena lama noqdo anigu dad martay heshiisheeyay jooga aan noqonin oo dad dalkoodii labaad jooga aan noqonay sabab weyn baad ku leedihiin waa idinkaga mahadelinayna runtii sadaadii yacni bani aadanka markuu xamaamulaayo noocyo badan baa maaragtay yay u kala baxaa ummad kastoo shacaba meel degan dad baa mathelaya diinta dadaa u qaabilsan madaxa ugu ah siyaasadda dadaa u qaabilsan dhaqanka dadaa u qaabilsan hay-ad buu noqonaya bani aadanka Ilaahay abuuray marka wixii arrimaha qaarkooda ah yacni faqaarahan war buu leeyahay shoorkan war buu leeyahay wixii maaragtay shoor leena shoor aan ku dhamaysanaynaa akhyaarta waaweyn waa is aragnay oo siyaasiyiinta waa is aragnay wixii faqaara aana in maaragtay aan martiqaadka aad noo samaysayn idinku mahadcelino guud ahaan midnimadeenni jiritaankeeni walaalnimadeenni isbarashadeen isku xirga dadkana maaragtay si faqaara aan u sheegno wixii kale farsamo aana si shoor iyo hoos maaragtay aan uwada hadalno taasna waa lagama maarmaan mas-uuliyiinta waa is aragnay waxyaalihii codsiga shacabka xagga joogi ka inta joog soo jeedinayeen waa noo sheegeen meel fiican waa dhagnay waana dhammaystiran doona haddii Ilaahay yiraahdo taasna saasaad ogaanaysiin warka idinku badinaayo arrinta hadda la sheegayay oo maaragtay isdhexgalka ah inaan xoojinaan sida hadda lawyer ma ogtahay sidiisi warkiis dacwa ku dhex jiraysaalahay lawyer Abduqaadir warkuu sheegayay uu lahaa yacni dadkii Kenya iyo Itoobiya deganaa ma waxaad rabtiin inaad wadaninimada Soomaali ka saartaan lahaa kama saarayna walaalayaal dadkaas waa Soomaaliyeed waa Soomaali meel kasta joogto waa walaalo waa maaragtay dad isku mid ah taasna saas weeye marka insha Allahu Soomaaliya oo nabad ah baabuur lagu tagi karo
diyaara lagu tagi karo duul kasta la tagi karo ayaan faleeyna muddo dhow hadii alle inno insha allah taasna saas way waxaan kala rabaa inaan idin sheego horta walaalaheen reer gara tolweyna caawinta fadhiyo ma ogtahay dadka haday yiriin warka markii soo isgaarsinayaan marka badan yihiin dad qaar oo waxyaalaha hawlaha yani wadaba ka warqabina la iska arkaya marka haday warka sheekha ku jiray wuxuu yiri dadka qaar hadii la marflaha dadana aqoonino meel fog fog yimaada jira hadda hal erya idin saxaya dadkeen waxa la yiraahdaa digil iyo marfle marf ma ahaaya maxaa tiridana garanayna marf dhahaysa qaarkooda waa digil iyo marfle arin kale oo idin sheegaya caaw digil iyo marfle laba qabiil ma aha hadda ku hor taariikh dhacday markii Soomaaliya toos loo soo degahayay ayaa saldana yar oo khilaaf ay dhacay laba boqortooyo la sameeyay boqortooy oo maartay waxay la mid tahay midalan baa Soomaali tusaale ka soo qaad mise daaro tusaale ka soo qaad mise hawii tusaale ka soo qaad ayadoo la yiri yaani hawii iyo hiraab la yiri mise ayadoo la yiri daarood iyo harta la yiri oo kale waay laba boqortooyo la sameeyay boqortooyadii marafla iyo boqortooyadii digalkii abka ahaa ayaa la sameeyay boqortooyadii weynayday oo barka hor asalka ahaa afgooyay degtay boqortooyin marafla la sameeyay hukumka la kala qaaday saasa waxay u keesisay inaan laba qabiil nahay ma aha waxay idin sheegayaa waa hal qabiil amba hawii amba daarood amba yaa lama nahay digil iyo marafla laba qabiil ma waa hal qabiil saas ogaada qof kasto dhalad ah oo digil iyo marafla waa digil asalkiisa saas ogaada ayaa asalka markii Itoobiya laga soo guurayay waxa la yiraahdo digil marfal ma jirin digil la wada dhahayay markii khilaaf yimid laba boqortooy la sameeyay labadii boqortooy markii waxay u akeysay inaan laba qabiil nahay taas walaalyaal waxaan rabaa maadaama anigu dalkii yani host aan rogno odayaashi yani basic dhanka aan wax laga yaaba dawladda gaara iyo deegaanka meel inaad ka fogaatiin laga yaaba marka yaan loo arkin digil iyo marfal dadka waxay rabaan inay saas oo maxal iyo looga dara dadka kale hab xil balay dhahay ma labdaad kaan hibir iyo maxaa keenay adifkaas dad leeyin waxaa keenay khilaaf waagaas la xalliyay laba boqortooy reerka loo sameeyay iyo magacaas keenay digil iyo marfal waa hal qabiil Soomaaliyan ka mid nahay Soomaali dadka ugu sabar badan aan nahay dadka deganaasha ay nabad jeelan nahay ganacsati iyo beerale iyo nooc kastana la ahlo diinna ah diinta dadka fadin jiray waa ogtiin taariikhiyan waa nahay Soomaalinimada aad aan u jecelnahay Soomaalinimada caqabad kuma nihin dadka wanaageed horbuudka ah ayaanu nahay taas aan isku kaashin doonaa Allah noo ziyadiyo waa mahadsantiin walaaliyaal insha Allah waxaan rajaynaynaa isdhexgalkeen iyo socodkeeni anigu mas'uulinta inaan xurmuudka nolol naga rabaa Mandheera ma tagayna waxa tagaysiin Shibeela hoos Bokool by Jubaland anigu reer Jubaland waan nahay waxa u maleeynin yaani reer Jubad raxmali kaliya milyan reer oo Koonfur Galbeed keenay minihin wasiirka inta fadhiyo kama imaanin Koonfur Galbeed Jubaland buu ku yimid helabaana ku leenahay waa deganahay bulsho badana ku nahay sidaa ogaada waxaan kala deegan ku nahay banaadir saas ogaada marka walaaliyaal Soomaali maanta nuskan ugu jirna shucuubta ugu tar badan Ilaahay naga dhigay midnimo iskaashi iyo waxaan looga baahan kale wadaniyad anuga ummada Soomaaliyeed aan maalintay tusaale wanaagsan u noqonayno aad iyo aad u mahadsantihiin martiqaadka sharafta leh oo caawa maartay dhalii dhadaho haween fig loo soo kala harin waa idinka mahadinaynaa walaaliyaal mid aan ilooba ay ma aha mar kale aan isku soo noqon doona anaguna mas'uuliyiinta xaqanka azumi doona hadduu Ilaahay raado aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh